uahaan waxaa roobkii dai aaaakii saacii la soo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaahay hal qof waxaana uu saameyn ku yeeshay addxboqoabaaaniyoshanqoys waxaa burbur ku soo gaahay k yo tobanguri sidoo kale waxaa burbur ku soo gaahay laba waddo oo muhiim u ahaa isusocodka bulshada kuwaasi oo la dhisay sannadihii maamulka gobolka banaadir ayaa soo saaray warbixin ku aadan roobab saacadihii lasoo dhaafay si ka da-ayay magaalada muqdisho kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira mid nafeed mid hantiyadeed iyo burbur wadooyin labo caruur ah ayaa geeriyootay halka ay dumeen ilaa oguri sidoo kale roobabka ayaa saameeyey in ka badan saddex boqol oo qoys sida lagu sheegay warbixinta maamulka gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri yebo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa kormeeray goobo ay ka howlgalayeen gaadiidka dowladda hoose ee xamar kuwaasi oo biyaha ka saarayay si biya wadooyinka sida waddada gashahgaroonka diyaaradaha aadan cadde iyo wadooyin kale oo muhiim ah waxaa la arkayey gaadiidka booyadaha oo biyo dhuuqis ka, ka sameynaya meelaha biyaha ay buux dhaafiyeen afyeenka maamulka gobolka banaadir saalex dheere ayaa sheegay in roobabka ay buux dhaafiyeen inta badan biyoqabadyadii ku yiilay muqdisho ein biyaha ay ku hakadaan wasidaan la wada soconno shalay abaarihii shanta galabnimo waxaa magaalada muqdisho ka bilowday roob mihiigaan ah oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanayay taasi oo watay biyo daadad aad u xoogan islamarkaana qaatay muddo aarasaacah roobkii dayaaraakisaacee la soo dhaafay wax uu sababay khasaare kala gedisan iyadoo degmada hodan wuu buuxsamay warta siigaale halkaasna ay, warta, ay, ay ka guureen dadkii deganaa hareeraha warta sidoo kalena uu burbur ku soo gaahay waddada ka baxda dabka ee tagta bakaaraha iyo waddada loo yaqaana lix iy labaatanka juun ee ka baxda emmigreshinka ee tagta sheekh cali suufi degmada boondheere waxaa buuxsamay warta ceel oomuudde iyo warta ceel macallin waxaa ku dumay koo io toban guri waxaa ku geeriyooday cunug yar iyadoona dhaawac fudud uo ka soo gaahay hal qof sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen dadkii deganaan ah ay halkaasi ka baxeen lana badbaadiyey kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada boondheere degmada wadajar waxaa buuxsamay warta hillaac waxaana xirmay waddada ceelqalow ilaa io korontada sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii deganaa hareeraha warta degmada yaakhshid waxaa ku geeriyooday hal cunug sidoo kalena waxaa ay saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaal degmada howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada daalo waddada dugsiga hoose dhexe ee xamar jadiid waddada cagadhiig iyo masjidka xareed ee degmada howlwadaag waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday robabkii da'ay degmada cabdilcasiis waxa ay saameyn ku yeeshay rababkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada cabdilcasiis degmada warta nabadda waxaa buuxsamay warta shan iyo tobanka mey ama fiftiin mey sidoo kale waxaa uu biyodhigay waddooyinka qaar ee degmada waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay guud ahaan waxaa roobkii day afaryolabaatankii saacii la soo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaahay hal qof waxaana uu saameyn ku yeeshay saddex boqollabaataniyoshan qoys waxaa burbur ku soo gaadhay koo iyo toban guri sidoo kale waxaa burbur ku soo gaadhay laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada kuwaasi oo la dhisay sannadihii abautobakii iyabakuniedtobankii islamarkaana sanadkii hore sidaan si la mid ah uu saamayn ku yeeshay roobkii dayay sanadkii hore maamulka gobolka banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray howlwadeynnada maamulka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar waxay ku guulaysteen furista biyomareynno ku xirmay kashin la soo raacsiiyey roobkii da'ay afaabaaankii saacii la soo dhaafay iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale waxa uu farayaa kow dhammaan howlwadeynnada dawladda hoose ee xamar yiyo maamulka gobolka banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii da'ay afarilabaaankii saacii lasoo dhaafay labo in si wada jira gurmad degdeg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daiaaraaaksaacee la, lasoo dhaafay dgniinwaxaa bulshada gobalka banaadir ee magaalada muqdisho loogu degayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodlay gobolka banaadir si gaara waxaa loogu degayaa dadka degan goobaha biyofariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dundunsan ama burbursan roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada muqdisho ayaa wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda soomaaliya ee lix iy labaatanka juun iyo kowda luulyo oo guud ahaan shacabka soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan i axmed muuse t-ga shabelleh muqisho مقدش هوم سنتر وهو امي لها مقدسه هوم سنتر اجبكي كي يلا دحدي سمر يا استعماله اقل كي سدح جيستو استريح او هدا دوني على بطي ذا دوات مقدسه هوم سنتر امي ككالي ودونو روح والبومر اركان مقدسه هوم سنتر وحيا لا دون كيف فا دو قرحان قرحون يا فريال كالعينا ان اي كالان استجا هدا دوني على بطي ذا دوات اسريسو مقدسه هوم سنتر اردو لحرير اجب ايه كي في اي بي الكيس أه. roogag aada u qurxoon fadhi xafiiseed aan inaba caadi ahayn sariirtii ilmahaaga ku istareexi lahaa intuba waa ku diyaar ee haddaad dooni alaabtayadeedu aad u sarrayso muqdisho home center mar unkaala imow oo indhahaaga ku dooqo haddaba muqdisho home center waxaad kaloo ka helaysaa qalabka electroniga oo dhammaystiran sida khasaaladaha talaagadaha kuukarada diifiyada iyo wixii la mid ah muqdisho home center waxa y ku taallaa degmada boondheere gaar ahaan nawaaxiga isgoyska jubba ama busley wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xidriir lambarada iyo ciwaanada shasaa da caga moldar.